odayaal iyo wax garad maanta shir jira ay ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay taageereen xisbiga mucaaradka wadani waxana sidoo kale ka jawaabeen hadallo maalintii shalay ka soo yeeray xilliban Saciid Cilmi Roble oo xisbigaasi mucaaradka wadani maalintii shalay isaga huleelay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa gaar ahaan xisbiga iyaga wadani inuu guuleystayda waa ku ducaynaa ku guuleysto wax dalka iyo dadka iyo diinta oo khayra intaa kadib munaasabada taariikhdan maanta isugu kaay keentay halkan odayaasha culus waxay tahay waxaanu la yaabnay oo sasax oo aanu ka maqlay Saciid Cilmi Roble iclaanka dalka Saciid Cilmi xusbigan ayaanu isku ogeyn oo ahaa uu nala midaysnaa wuxuu nagala midaysnaa guddida habarowal ee wadani u gudoomiye ka ahaa wuxuu u raacadsanayd golaha sharci dejinta Soomaaliland u guddida wadani ee golaha aka ugu jeermaan u ahaa saddexdaa xil uu saddexdaba wadaninimo ku hayay iyo habarowalnimo wada jirta meeluu dhigay iyo meeluu kaga tegay ma garanayno saddexdayadaa oday waxaa loogu diray ergo hoggaanka xusbigaa loo diray iyo xildhibaanadii xildhibaan Saciid waanu tagnay xildhibaan Saciid wuxuu noo sheegay oo ilaahay ka markhaati yahay inaanu wadani cod uga baahnayn 94 cod uu haysto waxaan idiin gudbi idiin sheegayaa buu nagu yidhi inaa geysaan oo fariinta weliba golihii iga geysaan inaanu cod uga baahnayn arbacada iyo golo ay noo tahay markhaataanu iskaga nahay maalinta qiyaamuhu ilaahayna weydiinaya maalinta qiyaamaha ilaahay baana weydiinaya waxaanu tagnay xubnihii golaha wakiilada ee wadani iyo hoggaankii xisbiga wada fadhiya saddexdayadaasi waxaanu u sheegnay Saciid inuu yidhi cod ugama baahni wadani waxaan haystaa 94 xubnood oo kulmiya ani foos baan ahay nabadgelyo wadani intina waanu u sheegnay halka uu Saciid leeyahay wadani baa dooran weyday oon cod ka waayey amba cidnimo amba reernimo igu diidtay ma jiro arrinta waa sidaa ay odayaashu u sheegeen annagaa ilaahay la hortegeyna ninkii uu la hadlay uu ku yidhi 94 ayaan haystaa sheekhal axmarow u taga nimankii waa arrin adeer soomaalidu waxay tidhaa ergo wixii la siiyana way cuntaa wixii la qaadana wixii la farana way qaataaye ku noqo may war haddaad 94 haysato inta kalena ku darsa ee kulmi ee wadani maye arbacada ayaa noo ahaato golaha ninkii uu ku yidhi ee telefoonka uu ku yidhi anigu ahaa Saciid wuxuu ku dhacay god maanaan la jeclayn god dheer oon cidi ka soo saarin ayuu ku dhacay naasnaasiyaaba naasnaasi dabadeed bay soo martay ninkaasi in badan baa fudadu rurugeyn 21 sannadood buu ahaa maanta wuxuu ku dhacay god waxaan ku soo koobayaa waxa uu xajiinta uu mariyey guddoomiyaha murashaxa xusbiga wadani Professor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wax alliyaale wax ka jira iyo wax aan waa hal bacad lagu lisay wuu xaal iyo xumayna waanu ka baxayna ragga uu yidhi waxaa ku soo biiray niman lagaga tegayo waa raggii la yaqaanay Soomaalilaad waa istaqaanaa waa ministeriskii ugu sarreeyey ee positioniska ugu sarreeya ka soo qabtay dalka waa rag hiil iyo hoobale annaguna gaar ahaan iyo guud ahaan aanu ku tiirsanay taasina waxaanu ka bixinaynaa xaal ta uu yidhi xusbigii waxa ku haray maati isagaa maatiya waa keligii isagaa maatiya maanti Saciid waxaanu leenahay shacbiga dad taageerayaasha xusbiga wadani ee aanu odayaasha u nahay ninkaasi xaajadaasi waa ku gooni waa ku gooni waa ku gooni halku sharay ka soo baxay isagu afkiisa wuxuu doono kaga lahaa maanta hadduu ku noqonayana godka
أو كل عيدها كتيرو. حمسة شام حسين أوو ستار تي في هرجيسا.